kulankan ayaa looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii haweenku heli lahaayeen kooto ku filan ee baarlamaanka. Waxaana gudigu uga mahadceliyay madaxweynaha dowladda Puntland mudane sida Cabdulaahi Dani fursadda dowladda Puntland ee ka siisay haweenka iyo sidii kooto ku filan loo siin lahaa xubnaha baarlamaanka ee haweenka, kaasoo ka helay xubnaha aqalka sare ee Puntland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya xubnihii loogu talagalay. Madaxweynaha dowladda Puntland mudane sida Cabdulaahi Dani ayaa la wadaagay gudiga kaalinta ay haweenku ku leeyihiin dhismaha dowladnimada Soomaaliya, isagoona xusay in dowladda Puntland ay tixgelinayso koontada haweenka ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Waxaa kulanka ka qaybgalay gudoomiye ururka haweenka Soomaaliyeed Batuulo Sheikh Axmed Gabale oo hogaaminaysa gudiga xubnaha gudiga, iyagoona sidoo kale shirkaasi uu qayb ka ahaa agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland iyo gudoomiye ururka haweenka Puntland oo shirkaasi goob joog ahayd. Shiine Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.